عبد حاشا عبد الله قدومي هوري أقل كسرية برلمان كي توبانات وحودي بوقرتي مشروعي شيسكي دورشي كلا دحي رئيس الوزارة كحيين كحكومة دحي القرسين تا مهدي غدر قوليد لابدا من وشيسكو دا دبادان لغا سومري ايا إلاي هادا كو قوليستي قباشادا كراستي أقل كسرية ربقويغا ايا دور حبنودو كميدا كراستا قولها شعبكا لكن هادا والا كلبودي رئيس الوزارة كحيين كوحالوغو ايدان ياسد بورسي inuu qabiilada qaar awood u sheeganaayo iyo inuu diidan yahay in reerkiisa hoose ay gabar qaataan wuxuu rabaa sida ila muhiim ku warameen in 4 kursi ee beeshiisu ku leedahay golaha shacabka inay 4 toban rag noqdaan oo uu beel kala dul saaro kursi gabar ah habka uu guddi wixii hore u qaabeeyay qoondada haweenka ee kuraasta reer uqooyiga waxay beesha mahdi guuleed oo 4 kursi ku leh golaha shacabka ku waajibineysa inuu hal kursi dumar noqdo waxa kale lagu eedeeyay inuu diiday rais wasaaraha ku xigeenku in si daahfurnaan loo wajaho qorista uqaasha iyo xulista ergada abd haashi ayaa ku gool dareystay inuu xubno muhiim ah ku yeesho doorashada golaha shacabka ee reeqooyiga wuxuu u muuqdaa in looga itaal roonaaday maamulka kuraasta golaha shacabka hadaba su'aashay dad badan isweydiinayaan ayaa ah baraarugiisa cusub ma hakin doonaa doorashada golaha shacabka ee reeqooyiga kooxda mahdi ee dhanka farmaajo ka socota waxa laga soo xigtay inay diideen in doorashadu istaagto waxay maanta diiwaan geliyeen odayaal iyo erga cusub waxay shaqo fiican ka qabsadeen gudoomiye ku xigeenkii guddiga doorashada ee reeqooyiga oo markii hore dhanka cabdi xaashi ka yimid balse hadda dhinaca kale iska dhiibay ninkan reer Borama waxaa la sheegay in loo bandhigay heshiis ah in kuraasta beeshiisa loo madax banayn doono maamulkooda gaar ahaan kursiga uu ku fadhiyo dhaktar cilmi oo isaga si gaar ah muhiim u ah warqadu maanta soo saaray wuxuu ku sheegay inuusan koox ka tirsanayn isagoo malaha raba inuu banaysto isbeddelkiisa ay reer Waqooyi ku sheegeen mid laga qorsheeyay dhinaca mahdi guuleed doorashada golaha shacabka ee reer Waqooyi waxay u muuqataa inay socon doonto haddii uusan cabdi xaashi qaadin tallaabooyin degdeg ah oo wax joojin kara cabdi xaashi waxaa u soo haray dhowr xubnood oo guddiga ka tirsan inuu bannaanka ka istaago doorashadan cabashada badan ee lagu tilmaamay boobka wuxuu ka heli doonaa inuusan isagu berri qaadan wax walba oo ceeb iyo foolxumo ah oo ka dhasha mashruucan ayay leeyihiin qaar ka mid ah xubnaha reer waqooyiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka mahdi qadar guuleed iyo kooxdiisa waxaa lagu eedeenayaa inaanay u joojinaynin cabashada qabiilada iyo midda guud ee doorashada xubno ku dhowdhow cabdi xaashi oo aan la hadalna waxay sheegeen inuu laba arrimood midkood rabo mid waa inuu doorashada soo jiido oo uu dhexda keeno oo ay istaagaan boobka iyo isku awood sheegashada midda labaadna waa in haddii uu taas awoodi waayo inuu faraha ka qaado si uusan berri mas-uul uga noqon ceebta ka dhalan doonta ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo xafiiskiisu uu arrinta reer waqooyiga mas-uul gaara ka yahay waxaa lagu eedeenayaa faham darro la xiriirta sida ay beelaha somalilan ka soo jeeda wax u qaybsadaan xubno reer waqooyiga oo aan la hadalna waxay sheegeen in rooble uu loolan ka jira cid gaara la saftay isagoo mooda inay cadaaladu sidaa tahay ismariwaa xooggan oo beelaysan ayaa ka dhex jira xubnaha reer waqooyiga laakiin waxaa aada loo duray akhrinta ama fahamka xubnaha xafiiska ra-iisul wasaaruhu u leeyihiin sida ay beelahani wax u qaybsadaan ama uu loolankooda ku wajahan yahay inuu cabdi xaashi faraha kala baxo mashruucan oo ay kuraasta hal qolo boobto ayaan la hubin inay cabdi berri ka dhigi doonto eed la'aan maadaama uu fahamsan yahay in muddo dheer laba saf loo kala taagnaa inuu dib u gurto ayaa sababi doonta in la dulmiyo siyaasiyiin badan oo markii hore dhinaciisa uga jiray dagaalka ayay aaminsan yihiin xubnaha reer waqooyiga qaarkood maxay kula tahay adiga